perfection ha raadinin. Believe in what you are. Inta yarad haysato aamin, war inta yarad haysato dad baan haysan. Inta yarad haysato qof baa ku hamiyo riyaa u tahay. Inta yarad haysato qof baa haduu heli lahaa wax weyn sameyn lahaa. Believe in yourself. Aamin nafta yarad kugu jirta. Aamin nafta yarad kugu jirta. Aamin kartidaada war waa suuragal. Dadka kuu sheegay inaanay suuragalahayni waa beenaalayaal. Don't listen to them. Adigu dhegaysa naftaada. There's a natural compass. Waxa ku dhex yaala compass iyo xagee dabiici ah oo Ilaahay ku dhex dhigtay. You know what's good for your heart. You know what you can do. Hays yaraysan kartidaada hayasin. Dib hays ku dhigin. Qof kale hore ha u dhigin. Mar walba nolosheen waxa ku saabsan tahay. Hebel baa guursaday. We are celebrating. Hebla ayaa qalin jabisay. Waa inta baaldegina. Hebel baa xillo magacaabo inta baaldegina. Your life is about celebrations. War waxa joojin. It's your time. Believe it's your time. It's your time. Adi goorma lagu dabaaldegaya. Adi goorma lagu saabsamaya. Adi goorma noqonaysa qof kale eegay. Oh, she did it. Oh, he did it. It's your time, bro. It's your time. It's your time. Believe it. One last time. Tawgu dambaysa wax weyn noloshan ciid aan adiga ahayn kuuma bedelayso. The third thing about life, qofna kuuma noolaanayo. Waxaad haysataa one shot, laakiin one shot kaad haysataa uu kaa badan yahay haddaad sideeda u noolaato.